ciidanka Amison ayaa la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee Amison, General Cismaan Nuur Subaglo, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka digay in dhinacyada isku haya siyaasadda galmudug ay ku dagaalamaan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka galmudug. Wuxuuna u sheegay General Subaglo in Amison ay ku shaqeyn doonaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay sugi doonaan amaanka magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale, taliyaha ciidamada Amison General Cismaan Nuur Subagle ayaa ugu baaqay dhinacyada haatan isku haya siyaasadda maamul goboleedka Galmudug in ay nabadda ka shaqeeyaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidamada Amison ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, oo uu sheegay in ay ka shaqeyn doonaan sugidda amaanka ee garoonkaasi. Tegitaanka Amison ee magaalada Cadaado ayaa waxay ku soo aaday xilli khilaaf uu ka dhexeeyo madaxda maamul goboleedka Galmudug Fartuun Cabdinuur, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.